الحمد لله على نعمائه والشكر له على توفيقه وامتنانه والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، أوصيكم ونفسي عباد الله التقوى فإنها خير ما يتزود إلى يوم المعاد. walaalayaal, khudbadaheennani waxay ku saabsan yihiin inaynu ka jawaabno dhacdooyinkii ayaamahan dhowaa dhacayay ee gaalada reer Yurub ka imanayay iyo caalamka gaalada. waxaynu ogeyn sanado xoogaa ee ka hor inay dowladaha Scandinavian-ka iyo saxaafadoodu isku raaceen in nabiga calayhi salaatu wasalaam wax laga sheego oo la ceebeeyo la caambaariyo wax iska caadiyo xorriyada ay tahay. tii kumay daynina weli way sii wadaan. berigaa hore shakhsiyaad baa bilaabay, laakiin hadda waxaynu arkaynaa dowladihii iyo baarlamaanadoodii iyo shucuubtii baa isku raacay taa. idan in laga jawaabaa waa xaq weeye, waana waajib. waxaanay ka turjumaysaa jacaylkaynu nabiga u qabno calayhi salaatu wasalaam iyo iimaankeenna iyo inuu inagu weyn yahay. cidda kugu weyn marka meel lagaga dhaco ismahana tidoo ayar iskama fadhiisatid. waxaynu ognahay maanta qofka meel laga dhace saxaafadda laga caayo ama qabiilada wax laga sheego ama qaramadan la sheego mid ka mid a haddii wax laga sheego taquumu dunya walaa taqcud. adduunyadu way istaagtaayoo qolo waliba way soo kaakacaanoo meelahaasay soo fadhiistaanoo mudday daldalmaan oo ay hadlaan. waayo qofku isagaa isku weyn, qabiiladiisuna way ku weyn tahay, qoladiisu qarankiisuna waa ku weyn. marka haddii dadku ay ka aamusaan nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ka hadlaan arrintiisu ay u hiiliyaan, waanu ku weynayn bay ka dhiganta. kama xanuunsatid wixii aan kugu weynayn. sidaa daraaddeed khudbaddeennu 3 qaybood bay noqon doontaa. qaybta u horraysaa waxa weeyaan cinwaankeedu ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allah. ilaahay baa inala hadlo, wuxu uhi haddaa u hiilin weydaan ilaahay baa u hiiliyey. ayaamihii aad kaa soo maray yaa isgarab taagay ilaahay subxaana wa tacaala. markaa qodobka u horreeya waxa wey inayn 10 qiso soo qaadanno oo koobkooban oo wada saxiixa oo sheegaya sida nebi maxamed intuu noolaa iyo intuu dhintayba ilaahay u difaacayay. waxa labaad aynu ku xigsiin doonaa inaynu soo qaadanno 4 qiso oo sheegaya nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam siday asxaabtu u difaaci jireen, hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahayba. qodobka saddexaadna waxa weye inagu haddaba maxaynu yeelaynaa iyo inagu sidaynu u difaaci karnaa. waxaynu u gudbi lahayd markaa qisaskaas. qisooyinkana cibrooyin iyo casharo badan baa laga dhexlaa, dadkana waa lagu tarbiyeeyaa, tusaalena waxay u yihiin in lagu daydo. imaamu lbukhaari saxiixiisa wuxuu ku warinayaa, waa siyaabuhu nabiga ilaahay u difaacayay qisaskani sheegaya. xadiidkana abi hurayra nabiga ka soo warinaya calayhi salaatu wasalaam, nabigay caayeen gaaladu intii uu maka joogayba. magaciisii magacaan ahayn bay u bixiyeen. magaciisu waa muxamed sala allahu calayhi wasalam, kii la mahadiye weye. mudammam bay u bixiyeen oo macnihiisu yahay kii ceebaysnaa. dadkii buu doonay inuu nebigu ka qanciyo, isagoo u sheegaya siduu ilaahay u difaacaya. rasuulku waxau ihi alaa tacjabuuna kayfa yasrifu allahu cannii shatma quraysh. miyaydaan la yaabaynin siduu ilaahay iiga duway cayda quraysh. nin mudammam laydhaa bay caayayaan, wa ana muxamed, aniguna muxamed baan ahay. marka midhkaa caydaa way ila seegeen buuhi, isma oge leanna aniga mudammamba layma yidhaahda, marka waxaan uga hadlaaba ma jiraba. ilaahay baa iga jeediyey buu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam caydoodii. marka caydii ay caayeen ilaahay baa ka jawaabay, nebiguna waa ka xun yahay, isna wuu ka hadlay, ummaddana wuu ka wacyigeliyey. wax laga aamusaya inaan ahayn bay muujinaysa. qisada labaad saxiixu muslim baa kitaabkiisa ku soo saaray min xadiidi abi hurayra. abi jahl ninkii la odhan jiray kibre edabta daraa
iimaan la-aantana adduunka kaga tegaya ayaan darrada maalin maalmaha ka mida buu la hadlay dadkii saaxiibadii ahaa ee meesha joogay waa intuu nebigu maka joogay calayhi salaatu wasalaam tirada asxaabtiiyo xooggoodu yaraayeen wuxuu idhi ma idinka oo dad wax garanaya oo waaweyn baa nebi ayaa muxamed intuu fooda dhigo dhulka uu ku xoqxoqaa ciidda idinkoo arkaya maxaa wax uga qaban weydeen dee kaala aduu ka qaba baydha waaya bal marka uu sujuuday soo sheega qoortan kaga joogsanaya isagoo tukanayaa nebiga loogu yeedho waxaa leey waa kan uu tukanayaae bal kaale wixii aad samayn lahayd samee nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam oo sujuudsan xoogaa markuu u jiro tallaabooyin kooban ayaa wuxuu bilaabay dib u gurasho sidii qof dib u cararaya sii dhacayoo kale isagoo gacmahana sidaa wax iskaga haya sidii wax cid iska caabiyaya oo kale sidii buu ku cararo waa u yeedhana waxa maxaa kugu dhacay wuxuu ihi markii aan u dhowaaday iyuunbaa aniga iyo isaga inta naga dhaxaysa ayaa god weyn baa ka dilaacay naaraa ka soo holcaya baalal waaweyna way ka muuqdeen lafahaygaan u baqay buu rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtu way weydiiyeenoo wuxuu idhi hadduu intaa ka soo dhowaan lahaa lakhtadafatu lmalaa'ikatu cudwan cudwan wallaahi inay malaa'igtu xubin xubin u jari lahayd buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam gaalkaasi wixii uu doonay ilaahay baa indhihiisa wax tusay oo ka difaacay qisada saddexaad waxaa warinaya bukhaari min xadiid ibni cabbaas markii ay soo degtay aayaddaa ilaahay uu nebiga la hadduu uhi waandir cashiirataka alaqrabiin u dig qaraabadaada aa isxigtaanay isku dhowdihiin oo gaalnimada iyo cadaabka ku soo socda uga dig amarkaa ilaahay buu qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam buurtii safa ayuu fuulay kacbada agteeda tolkiibuu u dhawaaqay jilib jilib qaraabadiisii u dhowaana wuu u dhawaaqay waa la soo ururayoo wuxuu idhi ma y rumaysan laydeen haddaan idin idhaahdo buurtan dhinaceeda col fardawataa ka soo baxaya haabay yidhaahdeen oo been kuguma ogin haddaba wuxuu idhi innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid waxaan idinka digayaa waxaaba wax ka daran oo cadaab adagoo soo socdoo gaal ku dhici doona islaama ilaahay u hoggaansama ninkii la odhan jiray inkaarqabi adeerka u ahaa abiilahab la odhan jiray baa yidhi tabban laka lihaada jamactana waar allaha ku halaagee ma intaasaad noogu baaqdaad magaalada ugu yeedhay hayaay waxaad la lahayd waa sabaaxaha bay odhan jireen war ma intaasaad u intii meelahan ka sheegi jirtay baad ummadda usoo qaxisay buui ilaahay baan ka aamusina ka jawaabo suuraddan ayuu ku soo dejiyey oo ilaa adduunku intuu jiro la akhriyayo ilaa an yarita allaahu alarda waman calayha waana ninka keliya gaalada qur-aanku magaciisa magacaabay ummaddii wakhtigii nebiga joogtay tabbat yada abiilahab baad ka akhriyaysa waxay sheegaysaa markaa caydii iyo aflagaadadii iyo edabdarraduu sameeyey ilaahay baan ka aamusina difaacay nebiga calayhi salaatu wasalaam biqur'aanin yutla qur'aan aynu akhriyayno qisada afraad taasunbay xidhiidh la sii leedahay oo iyana xadiidkaa saxeexaa baa sheegaya waxa soo ruqaansatay habartiisii ummu jamiil bintu xarb abi sufyaan bay walaalahaayeen kaanat taquudu xamlata aliidaa akthara min zawjiha dhibaatada nebiga lagu haya calayhi salaatu wasalaam qayb ka badan bay iyaduna waday oy horkacaysa shariirad bay ahayd dhib badan waa tii qodxaha soo guri jirtay bal inuu nebigu reermo oo uu fadhiisto ugu daadin jirtay dariiqa qodaxda kiriga iyo daalabta adaga mudaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay liisku ku daray markaa wamra'atuhu xamaalata alxadabi fii jiidihaa xablun min masad qur-aankaasoo la akhriyayay dhegaysatay waxay soo qaadatay dhagax waxay tidhi moxamed ha lay tuso fihri waa dhagaxa weyn ee waraabatuurkee weyn abubakar iyo nebigoo wada fadhiyay ku soo baxday kacbada agteeda abubakar marna iyadu eegaa marna nebigu eegaa nebiguu naxaya calayhi salaatu wasalaam nebiguna kalsooni buu qabaa wayse soo dul taagta waxay tidhi abubakarow saaxiibkaa inuu icaayay baa la ii sheegay mee u eegay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam maba arkaysaba ilaahay baa indhaha u sahabiyey balastar baa lagaga nabay way ag taagantahy way dul taagantahy mana arkayso waxay leedahay haddii aan arki lahaa dhagaxaasaan afka kaga dhufan lahaa waclam anii la shaacira waxaad ogaataa inaan anaguna ahay bay leedahay tu gabaydo gabaygaan aqaanaa
marka gabaygii baan u tirinayaa muxamadan mudamaman casaynaa wa amrahu abaynaa wa diinahu qalaynaa nacnacadaasay sheegtay waxay leedahay mudamam waanu diidnay amarkiisiina waanu caasinay diintiisana waanu nacnay halkaasay ka dhaqaajisay way dul taagantahay mana arkayso waa difaac ilaahay uu difaacay rasuulka sala allahu calayhi wasalam arrinta shanaad saxiixu muslim baa ku warinaya kitaabkiisa min xadiidi cabdillaahi bni mascuud waa dhibkii badnaa ay nebiga ku hayeen calayhi salaatu wasalaam ee diintaynu ku badbaadnay uu daraaddeenu soo maray wuxuu idhi annaga oo ag joogna kacbada ayaa dhinaca xijru ismaaciil kacbada agteeda waxaa fadhiya abijahal iyo koox kaloo gaalada ka mid a nebiguna halkan uu ku tukanaya waa 7 nin meelahaasoo kuwii ugu dhibka badnaaya abijahal baa wuxuu idhi carwaa ninka geesiga ahe waa kaa maxamed sujuudsane neefka halkaa ku dhalay mandheertiisa soo qaada waa neef geela mandheertiisood garanaysa culayskay leeday intuu soo qaado maxamed dusha ka saaraya waxa kacay ashqa alqowm ummaddankii ugu gaalsanaa ee la odhan jiray cuqbat bnu abi mucayd ee ninkii hashii nebi saalix gowracay qudaar ibnu saalif la odhan jiray la mid ahaa qudaaru haadihi lumma mandheertii buu soo qaado nebi maxamed oo sujuudsan buu dusha ka saaray sala allahu calayhi wasalam bidahrihi shariif nebiguna markuu had iyo jeer salaada ku jiro caalam kaluu gelayay oo cibaadada u macaanayd oo culayskan iyo waxyaabaha urtaaya ma dareemayo sujuuddiisii buu iska watay cabdillaahi ibnu mascuud markaa wuxuu leeyahy anigu itaal ma hayo intaasoo gaala uma badrheeri karo way googoynayaan dhib badan bay soo mariyeen tallaabo maan qaadin laakiin inantiisii geesiyadda ahaydee faadima loo sheego soo carartoo ka qaaday iyadoo weli nebiguu sujuudsan yahay calayhi salaatu wasalaam haddaad adigu duqsiga iyo kanaacada ka cararayso iyo xasharaadka ku dul maraya weli wuu sujuudsan yahay mandheertiina way saarantay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyagiiba u kala tirisay way cayday nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaadii dhammaystay buu istaagay ama duceeyey allahuma calayka biquraysh allahuma calayka biquraysh 3 jeer buu ku celceliyay ilaahow nimankaasaan kugu ogahay 7 nin buu halhal u magacaabay cabdillaahi ibnu mascuud wuxuu leeyahy allaha ka raalli noqdee waxaan ka markhaati kacayaa 7 ninba iyaga oo baktigoodu geylaansan yahoo uu yaalo maalintii beder bannaankii beder ayaan indhaha saaray buu oo weliba intoo cagta la qabtay baktigoodii lagu jiiday xorfadii weyneyd ee gaalada lagu ururinayay ilaahay baa difaacay nebiga calayhi salaatu wasalaam qisada kale axmed baa musnadkiisa ku warinaya min xadiid ibni cabbaas axmed shaakirna saxiix buu ku tilmaamay mar kale nimanka gaaladu waxay ku shireen kacbada agteeda reer quraysheed intoodii madaxda ahaa waxay idhaha maxamed weyna dhibay khadyaan baynu ka taaganay waxaynu u baahannahay maanta warkiisa inaynu soo afjarnaynu ka nasanno jilib baynu u qaybsanaynaa magtiisa jilib walbana nin baa laga soo saaraya intaasoo seefaad baa ay qaadanayaan mar qurayno gacanta saarayna imika aan u diyaar garowno raggii dili lahaana waa la diyaariyey magtiina waa la qaybiyey qof walba inta ku hagaagaya fataxaalafuu watacaaqaduu billaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa ilaahyaashoodiina way ku dhaarteen si aanay ugu kala bixin arrinkaa waxaa maqashay warkii oo sirdoonka nebiga ahayd inantiisii geesiyadda ahayd faadima radia allaahu canha wa ardaaha iyadoo cararaysay nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam oo ooyeysa markaa waxay leedahay aabba waa lagu tashaday go-aankaasay gaaladii gaadheen nebigu isma dhibin calayhi salaatu wasalaam kalsoonidii ilaahay buu qabaa wuxuu yihi bal hadda xoogaa biyo ay keenan ku weysaysto wuu weysaystay rasuulku sala allahu calayhi wasalam cadowga shayaadiinta waxyaabaha lagula dagaalamay dahaaradu ka mid maadaama gaalku wasakhaysan yihi intuu nebigu weyse qaatay ilaahiisaa tilmaamaya oo toosinaya ayaa kuwii shiraya xaggooda u kacay in yar markuu u soo jiraa waxay fartay ku wada fiiqeen mar quro waxay idhaahdeen haa huwa daa war waa kan ninkiia ku kaca intaa markay yidhaahdeen hadalba kama dambayn dhammaan waxay noqdeen sidii wax ama suuxay ama lula weyne ay ku dhacday oo kale garhka ayay laabta la dhaceen oo way wada foorarsadeen nebigu ciid buu soo daray calayhi salaatu wasalaam isagoo ka boganayu dhammaan halhal ugu saydhay waxaa sugan intii ciiddaasi ay gaadhay maalintii beder baa lagu laayay 70kii nin halkaa ku dhintay
ayay ka mid ahaayeen. qisada toddobaad bukhaari baa warinaya min xadiidi abi hurayra, waa intuba waxay ka turjumayaan siduu ilaahay u difaacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. maalintii la xoreeyey khaybar, yuhuuddaa deganaan jiray, dhib badan bay islaamka ku hayeenoo heshiisyadii way ka baxeen. wuu jabiyey nebiguyo waa kii hilifaa u qaadeen, midhba meel lala maray, qaniimo lagaga dhergay xoolahoodii. intuu u tegey buu waraysi la yeeshay nebigu, kuwii wadaadadooda ahaa. wuxuu 3 su-aalood buu weydiiyey. ta horeysa waxay ahayd, yaa idin dhalay? odaygay ka soo jeedaa? nebiguna waa kala yaqaana calayhi salaatu wasalaam. been bay sheegeenoo kii ay ku abtirsanayeen mid aan ahayn bay sheegeen. wuxuu nebigu uhi beenaalayaal baati, aabbihiinkaa maahae waa hebel. waa runtaa bay yidhahdeen. way yuhuud iyo gaal waa beenuunu daah. waa runtaa bay yidhahdeen. mar labaad haddaan wax idin weydiiye run ma idinii sheegi? haa bay yidhahdeen. haddaanu been sheegnana dee waad nagu qaban. wuxuu idhi yaa naarta gelaya? ahlu naarku waaya, man ahlu naar? aakhire marka la tago yaa naarta gelaya? waxay yidhahdeen nakuunu fiiha yasiiran uma takhlufuuna fiiha. in yar baanu anagu naarta gelaynaa, kadibna muslimkiinaana bedelaya oo naarta ku dambaynaya. nebigu waxau uhi ikhsa'u fiiha, allaha idinku fogeeye beenaalayaal baati. mar saddexaad haddaan su-aal idin weydiiyo ma idinii sheegi? haa bay yidhahdeen. haddaanu been sheegnana waad nagu qaban sidii tii hore. wuxuu idhi neefkan ma soo sunayseen? casuumad bay u sameeyeen, neef adhiyoo shiilanoo sun bay soo mariyeen. haa waanu soo sunayna. oo maxaa markaa idinku kalifay? waxaanu is idhi haddii uu beenaalo yahay aa ka raaxaysateen, hadduu nebi yahayna waxba yeeli mayso. oo horaan u ogay nebiga inaanay waxba yeelayn. nebiguna calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa uga digay hilibkaa isaga ah, ama hilibku ha hadlo ama si kaleba ha loogu sheegay. asxaabina wuu ku dhintay, nebiguna wuu ka badbaado, ilaahay baa ka difaacay subxaanahu wa tacaala. qisada 8aad iyadana bukhaari baa warinaya min xadiidi anas ibnu malik. nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, kiristanku ahaa, wuu soo islaamay. wuxuu bartay suuratu lbaqara iyo aalu cimraan, labada suuradood qur-aanka u dhaadheer. nebigana waxbuu ka qorqori jiray ama uba qorqori jirayba. in yar kadib inkaal baa ku dhacdo, gaalnimadiisiibuu ku noqday. ayaama kadibba wuu dhintay. ilaahay baa kow ka siiyey. way aaseen saaxiibadiisii gaalada ahaa. dhulkii baa diidoo soo tufay. macnaha waxay tilmaamaysaa inuu khalqiga ilaahay haddii dadka asxaabtu saa ugu hiilinayaan, dalka ilaahayna nebiga ugu hiilinaya calayhi salaatu wasalaam. dhulkii baa diiday ninka nebiga caayayey ee ceebeeyey ee risaaladii iyo waxyigii wax u dhimay, uu soo tufay markaa. haa bay yidhaaheen gaaladii, maxamed iyo saaxiibadii markuu ninkani ka soo cararay ayay ka daba yimaadeenay meydkiisii soo qufeenay bannaanka soo dhigeen, soo maaha? xabaasha u dheereeya. way aaseen, xabaashii bay dheereeyeen, 2 joog ka dhigeen, way ku heleen oo way ku xidheen. haddana isla habeennimadiiba dhulkii baa soo tufay. subaxdii bay yimaadeenoo waxay idhaahdeen war weli way daba socdaan. xabaashii bay haddana dheereeyeenay 3 joog ka dhigeen, way ku libdhiyeenoo way ku xidheen. markii saddexaad buu dhulku soo tufay. facalimuu ana hada laysa min albashar. markaa waxay ku qanceen arrintani arrin bani aadam inaanay ahayn. faalquuhu cala alard. markaasay dhulka ku tuureen. ay yidhahdeen baktigiisa aydu ha cunto, maxaynu ku falaynaa? dhulkiiba diidiya, saynu idhaahna xageynu geynaa? ilaahay baa u hiiliyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. qisada 9aad, xata alxayawaanaat tantaqimu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. haddaynu inagu iska fadhfadhino, xataa xayawaanku wuu u hiilin jiray nebiga haddii xumaan lagu soo hadal qaado. ibnu xajar kitaabkiisa la yidhaahdo adduraru lkaamina waxa uu ku xusayaa, waxa uhi wakhtigii mangooliska ama nimankii tataarka la odhan jiray muslimka ay ku soo duuleen ay jabiyeen, ayaa waxay isticmaaleen ama ay iskaashi la sameeyeen nimankii gaalada ahaa kiristanka. oo ay ogaayeen dee kiristankuna inay muslimka la dagaalamayaan. marka waxay u ogolaadeen diinta kiristanka inay faafiyaan. ninkii hogaaminaya tataarka ee holaaka la odhanayabaa arrintaa uu ogolaaday, naagtiisina waa tii kiristaanooday. markaa kuwii kiristanka faafinayay qaar ka mid ah oo maxfal weyn oo 10,000 oo qof ay joogaan diintii kiristanka dadka u sharxaya,
ayaa nebigu caayay calayhi salaatu wasalaam uu ku celceliyey ummadaadu badanina way dhegaysanaysaa 10 kun oo qof ay halkaa ku xidhan ayaa xamili waayo xadhiggii intuu soo goostay ayuu aada u qaniin oo xafuujiyey waa laga fujiyey oo aygii waa la xidhay dib baa loo celiyey qaar baa waxay dhahdeen intii hore kugumuu soo boodayn baalku markii aad caydaa bilowday maxamed caayis ayuu bahalkani soo fakaday wuxuu ihi maya kaana casiizan mid sharisa buu ahaayoo yaro qallifsanoo marka dhowr jeer baan faraha saa ugu fiiqayoo aygu wuxuu mooday inaan isaga ku socdo ama aan dilayo caydiibu halkii kasii wada haddana canaadkaasi uu ku celiyey aygii intuu soo muruxsaday ayaa uu cunaha ku dhegay waa kala jaray biyo buuflaha wax ka fujiyana waa la waa ilaa intii naftu ka baxaysa wahadii nusratu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qiso sugan weeye oo culimmadu maraajicdooda ay ku warramaan jawaabtiina waxay noqotay dadkii uu kiristanka u sharxay u dhigayay 40 kun oo qof oo nimankii maquulka la yidhaahdo ka mid ah ayaa halkii ku islaamay oo waxay arkeen arrintan cajaa'ibka ah ee ilaahay uu sameeyey subxaanahu wa tacaala iyo xaqii sabab bay u noqotay isagu gaalnimuu doonaya dadka la doonaya islaam bay sabab u noqotay hilimaadku ilaahay nabiga u hiliyey calayhi salaatu wasalaam daraaddeed qisada tobnaad waxay noo warinayaa ashaykh almuxadith axmed shaakir oo imika 62 sannadood meelahaasuu sheekhu mootan yahay muxadisiintii casrigii hore u ahaa wuxuu leeyahay waxaan u soo joogay oo aabbahay ii sheegay isagoo masjid ku tukanaya culimadii asarna uu ahaa wakiilkii asar ayaa masjidkii nin madaxoo madaxdii reer masar ka mida baa ku tukanaya ninkii khudbadda akhriyayey wuxuu u mujaamaleeyey ama is yidhi ku dhowow maslaxada adduunya daraaddeed ninkii madaxda ahaa ninkii madaxdaa buu ammaanay hebel waa caynkan hebel waa caynkan hadalkiibaa wuxuu ku soo daray fajaa'ahu alacmaa wamaa cabasa wajhahu wamaa tawallaa nin indhoolaabaa ninkan madaxdaa maalin dhoweyd u yimi wejigana muu ururinin kamanuu sii jeedsanin markii salaaddii laga baxay ayaa wuxuu ii sheegay buuhi aabbahay inuu istaagay uu hadlay wuxuu ihi dad yahow goobtan isugu yimi masjidkan salaadiidinmay ansixin khatiibkiina wuu gaaloobay jumcadii ku noqda waayo markii uu ninkan ammaanayay ee uu yidhi wejigana muu ururinin ninkan madaxdii kamana sii jeedsanin indhoolaha nebigu si dadban u dhaliilayay nebi maxamed ilaa suuratu cabasa macnaha sheegayse markaa wuxuu leeyahay nebigu wixii uu sameeyey ninkan madaxdii muu samaynin ninkan madaxdaabaa nebiga ka wanaagsan mar hadduu ninkan madaxdaa nebi maxamed ka sarraysiiyey diintii wuu ka baxaye khudbaddii iyo salaaddii soo ceshada buuli cidiba may dhegaysanoo dee nin madaxdii la safan buu ahaa waa la iska kala tegay sheekhii wuxuu ihi waxaan arkay oo aan ka markhaati kacay aabihiina nin caalimo buu ahaa ninkii odayga ahaayoo kuwii ammaanaya ilaahay ku diray oo ay eriyeen man caana daaliman sullida calayh qofka daalimka ah qofka u hiiliya ilaahay wuu ku sallidaa khudbadihii iyo diintii wixii oo dhan waa laga eriyey meelihii uu ka hayay camalka ummaddiina way nacday maalin dambaa ku soo baxay buu ihi dadka tukanaya ee masaajidka sii galaya isagoo kabaha u ilaaliya sidan baalashlayaashu had iyo jeer aydha aan kuusii baalasheeyo aan kuusii ilaaliyo ninkii khadiibka ahaa mufawaha ahaa ee codkarka halkaasuu maraya ilaahay baa duleeyey kadibna waxaan sii buui waa kaa nixi doonaayo kuwiirsi buu arki oo uu garan doonaa dhinacaasaan uga baydho waan iska dhaafay buuhi intaa markaynu ka nimaadno walaalayaal waxaynu u gudbi lahayn asxaabtu allaha ka raali noqdee nebi maxamed haddii ma lagaga dhaco maxay yeeli jireen iyagu qowlna way ku jawaabi jireen ficilna way ku jawaabi jireen aynu soo horraysiinna qowlkiisa nebiga gaalada way soo caayeen gabayay soo tiriyeen aad buu uga xumaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam rasuululumma mar haddii wax laga sheegay diintii wax ayaa ummadda islaamka iyo ilaahayba waa lagu xadgudbay subxaana wa tacaala markaa gabayaagii buu u yeedhayo kacbu bnu maalik buu u yeedhay wuxu uhi war bal nimankan u jawaab wuu u jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma qancin wuxuu haddana u yeedhay gabayaagiisii labaada cabdullaahi bnu rawaax wuxu uhi war bal nimankii u jawaab wuu u jawaabo haddana halkeedii muu dhigin xasaan binu haabit buu u yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo nin da-weyn ahaa 60 sanana jaahiliyadii buu kusoo jiray 60 sanana waxa uu ahaa dadkii muslimiintaa buu ka mid ahaa islaamka carabku difaaciyay markuu arrintii nebigu u xil saaru uhi waxaan doonayaa nimankaa inaad u jawaabto carabkiisuu soo saaray sida libaaxu had iyo jeer markuu cartamayo
dabadiisa hareeraha ula dhaco kalu carabkii soo saaraan suu yidhi kaasaan ku jarjari doonaa sida maqaarka qalalay loo dildilaaciyo kale sidaasaan u dildilaacin doonaa buuli markuu nebigu arkay halkuu marayo ayuu bireega u yaro qabta wuxuu war dee nimanka waanaan ka dhashay quraysh waana isku dhex jirnaa cirdigayga iyo sharaftayda inaad soo gaadhana sax maaha bal abubakar sidiiq baa ummadda aada u kala yaqaanee ha kuu talkhiisiyo oo ha kuu kala saarsaara si aad u kala duudee bal u tag abubakar baa markaa u sharxay qabaa'ilkii u sharxay kaasi waa caynkaa kaa nabigay xididyihiin kaa nabigay xigaal yihiin nebigu ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu uhi warkii waan fahmay abtirsiinadiina kala garta wallaahi sida xabadda tinta ah looga dhex siibo qooshka ama cajiinka ayaan kaaga dhex saari doonaa oo iyagana hilifahan u qaadaya meel fog baan kaga soo hari doonaa adigana ku taaban maayo ka wad buuri waa kii gabayga tirinayay hamsiyada hamsaha kusoo wada ororaya gabagabadiisu ay ahayd maqaafiyadu waxa uu lahaa hajawta muxamadan faajabtu canhu wa cinda allahi fii daka aljazaau waxaad cayday muxamed anna waan ka jawaabayaa buuri ilaahay agtiisaanaan abaalka ku leeyahay atahjuu walasta lahu bikuf'in fasharukumaa likhayrikuma alfidaau miyaad cayday buuri nebi maxamed adigoon u dhigmaynin oo aan ka ag dhoweyn adigoo sharlo ah isagaa ilaahay uu kugu furan doonaa fa ina abii wa waalidahu wa cirdii licirdi muxamadin minkum wiqaaw aabbahay iyo aabbihii iyo sharaftaydaoo dhammi waxay difaacu yihiin iyo gaashaan sharafta nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam hajawta mubaarakan baran xaniifa amiinu llaahi shiimatuhu lwafaau waxaad cayday buu ihi nin samafalo ah oo xaqa u soo leexanayoon xumaan u dhoweyn oo ilaahayna aaminay ummaddana u dulqaata faman yahjuu rasuula allaahi minkum wayamdaxhu wayansurhu sawaau gaala haddaad tihiin buuhi waxa isugu kaaya midaka muxamed caaya nebi maxamed caaya iyo ka la dagaalamiyo ka u hiiliya midna looma kala hadhayo tadallujiya u hanjabay markaa innaga waxba ma hanjabayna hadal un baynu haynaa soo maa qolyihii hubka haya iyo waxaasina way ka muqurteeno way gabadeeno isagu waa hanjabayaa marka ilaa hadalkaaga haddii hanjabaad iyo awoodi la socoto markaasuu miisaan leeya waxaa la inaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho waxa uu leeyahay tadallu jiyaaduna mutamatiraatin tulatimuhunna bilkhumuri nnisaau fardaha iyagiina way soo socdaan iyagoo dheeraynayo aada u dhididsan dumarkuna jacaylka ay u qabaan dharkooday kaga masaxayaan dhididka yubaariina alacinata muscidaatin calaa aktaafiha alasalu dimaau siday u dheeraynayaan xakamahooduna aada buu u ciyaarayaa dushana waxaa ka saaran warmo u ooman dhiiggiinna wa jibriilun rasuulu llaahi fiina wa ruuxu lqudsi laysa bihi kafaau waxaana na wehelinayaa cidaydaan haysan baanu haysanaayo malakuljibriil baana dhex jooga oo ruuxulqudus baa magaciisa la idhaahdaa wax u dhigmaana ma jiro fain acradtumuu canna ctamarna wa kaana alfatxu wankashafa alqitaa'u beytullaahi alxaraamka hor fadhidaan baanu ku soconna haddaa dhan uga baydhaanna waanu cumraysan doonaa daboolka gaalnimaduna meeshu dhaafi haddii kale dagaal ogaada buuli intaasi waxa weeyaan waa gabayadu tirinaya nebiguna calayhi salaatu wasalaam aada uga mafsuuday markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu duceeye wuxuu uhi allaahuma ayidhu biruuxi lqudus ilaahu malakul jibriil ku xooji oo ereyada uu ka saacida maxaad umalaynaysaa nin malag elay bixinta ka saacidayo oo ilaahay barbar taagan yahay subxaana wa tacaala hadalkaasoo qura may ahayne ficil bay ka gaari jirtay asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam haddii rasuulkooda mucadamkaa wax la yeeleeyo ama hadal la gaadhsiiyo waxaa abi daawuud warinayaa qiso sanadkeedu sugan yahay walaha shawaahid oo markaa daliiladu ay isxoojinayaan ama duruqu waxaa warinaya cali bnu abi aalib allaha ka raali noqdo wuxuu ihi wakhtigii nabiga waxaa jirtay habar yuhuudiyada oo nabiga caayi jirtay calayhi salaatu wasalaam xishadii dambe nin baa u adkaysan waayo xuurtu ku qabtay intuu sidaa xuurto ugu qabtay buu ku hayay ilaa naftu ka baxaysay waana lagu yaqaanay edabdarrada ah fahadara damaha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam markaa nebigu wuxu uhi matiibaa ogaada dhiiggeedu waa hadur wax ka soo qaad ma leh qisada labaad iyadana abi daawuud baa warinaya waa saxiix sida albaaniya rag kaleba ay xuseen nin baa jiray wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam mu'min ahaa nebiga jeclaa u indhalaa wuxuu qabay ummu walad addoon carruur u dhashay buu qabay way adab daray nebiga caayi jirtay calayhi salaatu wasalaam nebi cayga gaal weligii wuu soo wadee
ama murtadad baabay dee muslim bay sheeganaysay ama gaalad labada lama kala cayimin laakiin nabigu bay caayi jirtay na kada na rasuulka ilaahay caay na rasuulka anaa jecela kada way dhagaysan weyday way ku waday habeenkii dambe isaga oo maqlaya ayaa caayday wuu sugay markay seexatay ayaa wuxuu soo qaatay bilaawo dheer dee waa indhalaayahay markaasuu ku ruqaansadayoo kolkaasuu halkaa caloosha ayuu ka taabto markaasuu ku tumaatiyey dhulkuu gaadhsiiyey dee waa nin ka xoog badane ha qayliso ha rafato way kici weyday ilaa naftu ka baxaysay bartiibuu ku hayay markuu ogaaday inay dhimatay ayuu ushiisii qaatay oo wuu iska tegey subaxii baa loo yimi labadii ciyaal ahaa ee ay isaga u dhashay iyo iyadiioo dhiigu isu baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddii waa isugu yeedhay eeryada ka dhoweyd aad buu abhiyey wuxuu idhi ninkii aan ogsoon inaan xaq ku leeyahayow ee gabadhaa dilayow istaagoo kaca ninkii dhoolaha wuu kacay warkiisii buu caddeeye wuxuu idhi aniga ayaa tan u baxay anaa ku quustay buu dad iskuma jire waxaanaan kuu sheegayaa sababtu sidaa iyo sidaas ahayd wakhti baan siiyey waan ka waaniyey way diiday saasaan ku dilay buui waxaanaan kuu sheegayaa arrintu may ahayn mid xaggayga iyo carruurtayda ku saabsane kaanad rafiiqatan bi aniga way ii naxariis badnayd buui waxaana ii dhashay laba inanoo cadcad midla lu'lu'atayn oo jawhartoo kale ah say u dhalaalayaan marka waxay ahayd afar reerka u roon ninkana u roon carruurtana u roon laakiin nebiguunbay nabcay anna taasaan u adkaysan waaye nebigu calayhi salaatu wasalaam maqaalad cajiiba buuhi oo ummaddii u dhawaaqo wuxuu uhi alaa ishhaduu anna damaha hadur waar dhagaysta taa dhiiggeedu waa hadur wax ka soo qaad ma laha qisada afraad waxay dhacday wakhtigii abubakar uu nebiguba dhintay sala allahu calayhi wasalam abubakar isagoo madaxweyne ah oo ummadda madaxweyne u ah ayaa ninbaa u yimi ninkii hadalkiibuu ku adkeeyey aad buu aflagaadeeyey qisada waxay noo warinayaa ibnu abza alaslami wuxu uhi waan u adkaysan waayey ninkan madaxweynihii muslimiinta sharafta badnaa cadaaladda lagu ogaayo miskiinkaan uma daba dhibi jirin ku xadgudbaya abubakar buu markaasaa u eego wuxu uhi aqtuluhu ma dilaa ninka abubakar fantaharanii wuu ihuruufay markaasuu uhi maxaad u dilaysa laysa dalika liaxadin bacda rasuuli illaah cid la caayo waxaa dili kara uun cid wax caayda waxaa la dili karaa uun qofka nebiga caaya calayhi salaatu wasalaam qofka nebiga caaya un baa la dili karaa laakiin aniga cidda i cayday hadal xaquma lihid buun inaad disho ee mar dambe hadalkaha ku celin kullu daalika waxay tilmaamayaan tallaabaday qaadi jireen saxaabadii nebiga ridwaanullaahi calayhim wa ardaahum ee uu nebiguna ku ogaa isaga laftiisu dee sidaa uga jawaabay marka waxaynu u gudbaynaa qodobka saddexaad oo ah innaga maxaa inala gudban marka ummadda islaamka haddii aynu nahay innagana sidaas oo kale waxay nala gudban waxa noocan oo kale ah cayda noocana ee weliba heer caalamiya ee weliba dowlada ka soo fulay inaynaan horta eeganin waa munkar waa dembi dembiguna nebigu markuu hadlayay waxau uhi man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi fain lam yastadic fa bilisaani fain lam yastadic fa biqalbi wadalika adcafu liimaan qofka dembi arkaa gacan waxa kaga qabto carab waxa kaga qabto qalbiga ha ka naco marka inaynu tallaabooyinkaynu kolba karayna qaadno waajib bay ku tahay madaxda muslimiinta oo maanta hadday dowladihii hadleen dee siyaasiyiinta u jawaabi lahaa siyaasiga iyo golayaasha dee siyaasiyiinta iyo golayaasha u jawaabaya waayo arrimaha qaranka iyo dowladaha markay ka hadlaan dee madaxdaa u jawaabta marka qaranka iyo masaalixda iyo danaha ummadaba ta nebiga ka weyn calayhi salaatu wasalaam waa arrin iimaanka iyo diintiya waxa waajiba culimadu inay ka jawaabaan waxa waajiba arrintaa kolba wixii munaasiba in lagaga jawaabo waa sax tallaabaday qaadeen dadka muslimiintii hadda oo ah inay ku tallaabsadeen gaalada waxyaabaha damqi kara gaaladu had iyo jeer waxyaabaha caabudaan waxaa ka mid a maalka iyo xoolaha ilaahuhum alawal waalaakhir waa ilaahoodii hore iyo kii dambe marka haddii hoosu dhac dhaqaale uu ku yimaado aad bay uga damqadaan marka in badeecadahooda la naco oo nacaybshiyaha loo qabo loo muujiyo oo cunaqabatayntaa la sameeyaa waxay keeni kartaa inay hoos u dhacaan ama ay had iyo jeer arkaan ummadda halka uu jacaylka nebigu ka gaadhsiisan yahay calayhi salaatu wasalaam iyo siduu ugu wen yahay ay kana waantoobaan waxyaabaha inala gudban walaalayaal waxaa ka mid ah inaynu gaaladaas noocaas oo kale sameeya habaarno adducaau calaa man aada annabiya sala allahu calayhi wasalam waadducaau liman nashara cidda nebiga caydee ku xadgudubtana in la habaaro cidda u hilisana loo duceeyo khaasatan wakhtiyada ducada la aqbalo
taasina waa waajibaadkeena saaran bay ka mid tahay waxayna saaran jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam in ummadda lagu beero manaahijta waxbarashada lagu daro siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam dugsiyada hoose ilaa jaamacadaha siirada nebiga iyo waa ayo nebi maxamed in lagu daro haddii aanad nebiga garanayninba ama aanu kugu weynaynba sideebaa dadka u odhan kartaa weyneeya adigoo adigu aan aqoonin nebiga adigoo adigu aan garanaynin rasuulkii sala allahu calayhi wasalam ama aan weynaynayn inaad tidhaahdo gaalay weyneeyo ka daaya dee isqaban mayso haddii wax lagaa weydiiyo waxba ka sheegi kara weydo aanu nebiguba miisaankiisa iyo wasnigu lee aanad garanayn siaad ugu hilinaysaa wax badan baa laynooga baahan yahay oo ay ka mid tahay sunnihii nebiga inaynu raacno iyo hadigiisii iyo dhaqankiisii oo marka aad nebiga jeceshahay waxaad ku dayataa siiradiisii hadigiisii camalkiisii cibaadadiisii ilaahay baa wuxuu uhi qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah ilaahay baa idin jeclaan doonee nebiga haddaad jeceshihiin waxaad tidhaa nebi maxamedow isoo raaca wixii nebiga ka soo fulay waa inaynu qaadannaa wixii uu diidayna aynu iska daynaa waxay ka turjumaysaa inuu inagu wen yahay aynu jecel lahay wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu wuxuu nebigu idinla yimaado qaata wuxuu idiin diidayna iska daaya waxay u baahan tahay arrintaasi aqoon ka baxaysa dugsiyada ka baxaysa masaajidada ka baxaysa iclaamka waxaynu u baahan nahay dadka had iyo jeer ku mashquulsan waxbaahinta ama baraha bulshada ka baahiya ama kabaradaha iyo saxaafadda haya waxyaabahay nebiga isku garab taagi lahaayeen ugu hiilin lahaayeen weeye kuwa soo caayaya waa saxafiyiin ee odhanaya xor baanuna waa xorriyadda iyada inaanu rasuulka cayno iyo rasuullada marka adigii ka jawaabi lahaa ee saxafiga haddaad iska aamusto macnaheedu waxa weeye inaanad nebiga rumaystayn ama aanu kugu weynayn ama aanad aqoonin nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha inala gudbani way badan yihiin ama xuquuqdu nebigu inagu leeyo waxaynu kaga soo hadalnay khudbadii hore inahaasaynu kusoo ururin karnaa